بسم الله الرحمن الرحيم. مجيئي الحل أبراهيم محمد. الحمد لله رب العالمين. إخواني دتك مسلمين تا دلك إدبادي جوغان مقال كان نيلا صدير دونو أما ركدون تان لبنهن محالي رهدا عبد آذن حاد مدى أيوح نوصنا كلبا هبرتيس أبحسي كيان تاسو طالبا لقي مدى إلا حكومة غناسي دح بلودة كلي دي بحدنا إفوشون خلق عادي كلي دي وادي ماتي مدى للادة بقدومة هي دفك نلانا اللي حربنا إنتا ولم مسلمين تلو مصوى بندقين دفك أساق وحوغة إيا وحي قراب قراب ها إيا وحي أمباق وحوى ما أرتسي السار هين دفك مكا عليسك بزائد نقدي كلي دينا مركا محالو بحدة إني كلي اللو بحيو أما كلي عصب لو قلو marka dalka iyo dibadda iyo qurba joogto waxa tirahdo meel aad joogtaanbo maxaa inaygu cusanayna walaalayaal wiilkan waa wiil xanuunsan waa u jeedan iskuulka form 2 oo wacaray waxa ishan ugu galno u jira ka isniin kaliya laga dhaqa isbitaalkan alliance baa la keenaa marka maxaa inaygu cusanayna dal iyo dunida aad joogtaanbo in walaal wiilka soo caawiseen wiilkan waa wiil xanuunsan oo hadda u jeedan waa dhalinyara wixii baa soo fariisiyay ama ka cabaadiyay waa un xanuun wiilka horta xanuunkiisa waxaa dhammaantii fiil ma aha horaan buu xanuunsaday asoo si degdeg baa lagu dhacay maa isbitaal baan leenay tiyaata baa laga daaweeyey uu iid reeste iskuul baan reeste marka uu kontu uu yahay secondary yaa lagu dhacay laba sano marka la dhaqay muslimiinta unbaa haddana macaawinaad aan ka helnay niyata baan geynay waxaa loo keliya keli ana keli ka bixiya hooyadiisa haddana sanad iyo wax egeyo ugu jirto laba sano ma sanad iyo wax ma helaa ama lahayn yaa lagu dhacay keli dalba keli saan usii socno kiyaa taa wuxuu yahay usii socno waxa dama keli dalba laga tagay ma ilaa laga tagay markaas sanad iyo wax waa la qabtay ana kan hadda kan tabar baan ula anay kelin loo geliyoon u baahanyahay habeenna ma seexdo maalintina waa ruux xanuunsan marka muslimiinta waxaan ku casanaynaa inayna caawiyaan sidaan kelyaha u gelin lahaa anakana hadda tabarta hayamanihin dad iska tabar yar baan hay marka waxaan qabaa muslimiinta waxaan ku casanaya wiilkan inay la daawiyaan labada kun iyo sideed iyo tobankii maamada hooyaday ayaa kelin iga bixiyay kelada marka laga bixiyay alxamdulilah waa ku yar caafimaada labada kun iyo sagaal iyo tobanka dhexee bilowday inay halowdo infection aa igu dhacay kadibna dhakhtarka ayaa daawada iga joojiyey daawada markii laga joojiyey kabacdi kelada inay halowday bilowday ayagana xee dhehe waxaan ka qabani karno ma jirto igada dhaqitaanku dhaqo markii labaad hadda waa lii dhaqayaa muslimiinta waxaan ka cusanayaa mar labaad kelli ayaan heli karaa bayaan oo kellida liga daaweya u baahanahay kelidooda u dhammaata kelli cusub baa loo baahan yahay qaraamaadkana aada buu u fara badan yahay waxaa rabaa inaan indiya insha allah liga daaweyo in lii caawiyo oo indiya lii qaado oo liga soo daaweeyo kellida intaas baa ka cusanaya muslimiinta